صدق كاغد ديغا كاغد ديري يا كاغد دين ديغا يا نينكا غابن ها غورسن مركو جيلو عدو مركا سار كما غادو بندو كدايا نينكا دير ها غورسن مركا غاتشا تيمادو اقل كويس شغلا وان بوكا بودا ما بوكا ها بوكو بيركا يو هيرادو biya hallo kululeyo ninka geesi ha guursan oo waxaan u guursan marka geela la qaado gabgab u warda gaagida la dhiga gabad bu ka taga gablan bu ku bala taasu way gata tu kala seeya ninka waalidu roon ninka weedha qabow ninka weysa ku taal ka hadda heli weydo gabadhaada ahow gablan geeri ku dhow iska guuda xidhnow adaga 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 ma birba ma biriri laba ma barab dhaabayba ma dameer laftiba ma dayuusniraha ihiyali gayo masagoy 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 adagay adagay ashahado isha balka ka qaad illallahi kuwar taas waa iga taa tu kalan tehayaa.